وزير الدولة وسارة الجاجيد كي دور استهواد الجلمود يا معانت الدكدة مقالة ضهبية كده فري بحنت تار قضى يبواقت الله عنشاه الجاجيد كواس والله قبل اللعبي الجاجيد كسو دقي الدكدة مقالة حبيت كهبيا مناسبة ده فرك تار قضى يبواقت الله عنشاه الجاجيد كيا وحق جوبجو كأها وزير كحجان كوزارة المالية الجلمود مسؤولين كترسم وزارة الجاجيد كمعمول كدقمة ضهبية جناع ستة لهيد الجاجيد كسو دقي مقالة ضهبيا isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada galmudug ee gobolka mudug daahir nuur deega xayaa sheegay waxaan noo hargelay shaqooyinkii gaadiidka doonta saarna waxaan rabnaa inaan xaqiijino aan cadeyno meesha dokumentiga ee taariikhda iyo buugii lahaanshaha inaan keenay meeshan waxa saa dareemaysan dadba waxay ku soo hantoreen maalkoodii naftoodii saas ay tahay marka anaguna waxa uu keenay u cadeynayna dokumenti taariikhdi iyo buugii lahaanshaha mulkulayaasha meeshan joogay dadka madaxda meeshan joogay wasiirkii wasiir dowladaha iyo gudoomiye ku xigeenka degmada gudoomiye ku xigeenka degmada hobyo maxamuud maxamed cawaale ayaa xusay in muhiimad gooni ah u leedahay maamulka degmada hobyo in maanta laga daahfuro halkan qaadashada taariikhda iyo buugaagta lahaanshaha gaadiidka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay taariikhdii galmudug ay ka hirgasho degmada hobyo qaas ahaan degmada hobyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leenahay wasaaradaha kalena ku dhiiradaan siday u maalgashan lahaayeen ama wax ugula soo degi lahaayeen ama wax ugu qaban lahaayeen degmada hobyo sida hadda wasaaradda gaadiidka oo ka bilowday diiwaangelinta gaadiidka oo runtii dadka reer galmudug u baahan qaas ahaan degmadeena hobyo baahi aad u weyn u qabtay doonta ka horeysay dib badan ayaan kala kulannay markay magaalada gaalkacyo ama dhuusamareeb aaday taasoo taariikh aan lahayn iyo bug la-aan maanta waxay aada daahfur u tahay ama sanadkan cusub iyo ama doontan labaad oo miraad u hirgashay inay taariikhdii hirgashay wasaaradda gaadiidka qaar ka mid a ganacsatada gaadiidkooda kala soo degay dekedda magaalo xeebeedka hobyo ayaa maamulka galmudug uga mahad celiyey inay keeneen adeegii ka dhimanaa gaadiidka kuwaasoo ahaa taargada iyo buugaagta lahaanshaha gaadiidka maanta waxaan ku faraxsanahay gaadiidkan meesha dhinacayga wasiirada ka sheeya uga jeedaan inaan kala soo degmno degmada hobyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ganacsatada galmudugna waxaan leeyahay war qof kastaa meeshiisu maalgashtay meeshiina maalgashta waana mahadsantihiin maanta waxaan joognaa annagoo taariikhdii galmudug astaantii galmudug iyo buuggii lahaanshaha gaariga canshuurtii waddada oo saddex biloodkii ahayd intiiba dowladda galmudug ay noo keentay qiimo jabanna ay nagu siisay oo runtii waan uga mahadcelin waxaan kaloo soo dhoweynaynaa sida maxamed sheegayba taariikhda iyo nidaamka dowladeed sistemka dowladeed oo nalamarsiiyey oo ah in gaadiidkii aan kala soo degna halkan nala kugu xiray taariikhdii buuggii cashuurta saddex biloodlaha ahayd sidii lagu yaqiinay maamul ama dowladba marka insha allahu tacaala si wanaagsan ayaa noogu dhammaatay fila alxamdu dadkii ugu horreeyey oo halkan kala soo dego ama lagu bilaabo taariikhdana waa noqonay dadkii ugu horreeyey ee taariikhda galmudug ka qaata dekedda way ku mahadsan yihiin maamulka iyo xubnaha nagala jooga dowladda galmudug wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada galmudug abshir cabdishiiqow ayaa u mahad celiyay ganacsatada ku dhiiratay isticmaalidda dekedda hobyo isagoo sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso buuxinta kaalintii dowladeed intaa kadib wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxaa sharaf weyn oo ah karaamo inay maanta iyo maalmo sii horreeyaba hirgeliso mid ka mid a sumadihii oo caanka ku ahaa maamulka ama dowladda galmudug si aad og tihiin ummad waliba waxay leedahay astaan lagu garto kula dhaqanto bulshada iyadana lagula dhaqmo waxaan hirgelinaynaa astaamahaas mid ka mida oo muhim u ah dowladnimada oo muhim u ah ammaanka oo muhim u ah dhaqaalaha oo muhim u ah aqoonsiga waxaan u malaynayaa cid kasta oo nadaawata ama arag shaqada noocaana ee galmudug ka damqanaysaa inay ku farxi doonto hirgelini doonto runtii dowladdu keligeed waxba fulin karto shacab la-aan marka la fasiro dowladnimadana waa shacab waan u mahad celinaynaa ganacsatada sharafta leh ee ku dhiiraday inay dekedda hobyo kala soo degaan
جدید نوعی سکل دوباره بده عین کل. آنو که وزارت هان کالنت نوعی های این الله تعامل نه هرگلی نه تارگدی گل مدوق. هوی ایا نقطه ایسه الوح بدن که بدلا ایسه میت کمی دگوری ها ای کوتاه میان شعب که گل مدوق کدیم مرکی جن عسته ایسه باب و شایع هنتی دو دکلاسو دگین دکده مقاله حبات که هوی تعصو نقطه ایسه بلا و قفرتان کدکدهان صادق سعی نور CBA TV هوی